kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka aragti sani oo ogaal dadweyne oo idinkaga imaada warbaahinta sida xarunteeda dhexe ee magaalada jawaare caasimada dowladda goboleed kirshabelle barnaamijka alla waxaad uga barteen in idinla socodsiiso anigoo ah sagaal simin xasan maxamed barnaamijka waxaad uga barteen markaasi in microfone aan qaadano bulshada suuqa aan la dhex qaadno bal aynu wada daawano su-aalahaan weydiinay iyo sida ay markaasi jawaabaha inoo siiyeen magacaaga la wadaag bulshada aniga magacaygu waa cabdulle axmed maxamed waxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada jawhar gaar ahaan caasimada dowlad goboleed kirshabelle waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo dalkeena soomaaliya qudradeenni iyo kalluunkeena annaga aan lahayn dalka etoobiya wuxuu kaga bedeshay jaad marka maxay faa'iido leedahay in qudradeenni iyo kalluunkeenni la bedelo kadibna jaad lagu soo bedelo jaadku wax faa'iido u leeyahay ma laha marka wax maayo macnaha soomaalidu waxaan u baaqayaa inay jaadka sadeeyaan macnaha waxa wiy macnaha $10 alagado macnaha ku yara $10 lagaasina beledkiina macnaha 4,000 macnaha biyaha ka jiro ya marka waxaa loo baahan yahay naagii macnaha waxaa la macnaha beriga wax masoonaya sama jaadka la fikira macnaha marka waxaa loo baahan yahay inay macnaha naagii macnaha oo macnaha aqooda la siiyo ilaahay subxaana watacala laga cabsado adduunkaasa loo majoogo ilaahay subxana watacala wuxuu dhahay kulli nafsin daa waqtilmowt nafl macnaha gariyi dhiminay marka waxaa loo baahan yahay jaadkii macnaha wax uu faa'iido loo leeyahay maa ma jirto dhafar loo leeyahay macnaha iyo bakti macnaha maxaa kula talin lahayd marka adiga dadka qaadka cunaya dadka qaadka cunaya anigu kula hadlaya qaadka waa cuni jiri laakiin macnaha dhafar iyo macnaa bakti iyo dagaal iyo waxaas kula jiri macnaa fahanta laakiin hadda macnaha alxamdulillah macnaha subaxnimaanka soo kaco waay hadda xali macnaha duurkan aaday duurkii macnaha markii aaday macnaha lugaaga soo qaraxday walaa markiis macnaha wax walba macnaha ilaah markiis moogtaaday adduunyada cagaar weysay macnaa weeye marka alxamdulillah macnaa waxba in yar in badan ilaahay subxanaa watacala xuusiyo oo qunacsana macnaha waa mahadsan tahay faysal xasan aadam faysal xasan aadan oo loo garan ogyahay faysal diini wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada jawhar ee caasimada dowlad goboleed kirshabelle su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo walaal way weydiin kartaa sooka waa mahadsan tahay dalkeena soomaaliya wuxuu kalluunkeenni qudradeenni uga bedeshay dalka etoobiya qaadka marka maxaa faa'iido ay leedahay in dalkeenna kalluunki taale iyo qudraddii markaasi dalkeenna uu lahaa uu ku bedesho qaad walaa runtii waa arrin aad u wanaagsan waana bogaadinayaa sababtoo ah kenya marka hore wax naga qaadi jirta lacag oo kaasha way diidanayd inay markaasi khudaar ama kalluun ku bedeshato laakiin arrinta hadda waxay u egtaa mid dakhlig dalka soo gelinaya haddii kalluun lagaa qaato oo maaragtay jaad lagu keeno jaadka adiga waxaa rabtaa ku sii gadanaysaa taas waa arrin aad u weyn waana soo dhaweeyeen haddaan shacab ku dhaqan magaalada jawhar labada dal marka midkee faa'iido u qaba walaa runtii labada dal faa'iido aad u weyn labada dhinacba faa'iido aad u weyn sababtoo ah faa'iido weyn laakiin soomaaliya bigaab soomaaliya kalluunka runtii raqiis uu ka yahay oo meel kale loo iibgeeyo ma lahan runtii waxaan fili karaa 100% soomaaliya faa'iido badan inay soo geli doonto waa sidaas waa mahadsan tahay marka adi fikrad ahaan waxay kula tahay dalkeennan oo kalluunkii qudradda taalla markaa la sii qaadayo ee dalkaasi qaadka laga keenay inay saa'iido dhaafsanayaan si fiican si fiican faa'iido ugu badan soomaaliya lahaa doonto sababtoo ah kalluunka aad ayuu xaggeen markaasi oo raqiis ugu yahay oo meelahu iska buuxbuuxa meelahu iska daadsan yahay marka dakhligaas uu galaayo hor leh wadanka weli lama arkin barwaaqadan oo kale waa mahadsan tahay maxamuud cabdikariim waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo dalkeena soomaaliya qudradeenna iyo kalluunkeenna dalka etoobiya waxay kaga bedelatay jaad maxaa faa'iido u leedahay marka in kalluunka iyo qudradda annaga aan leenahay qaadna la ku bedelo wax faa'iido ay leedahay ma laha qaadkan faa'iido ma laha kalluunkeenna iyo wixeenna noo fiican inaa oo wax ka samaysano qaadkan sidiis bannaan wax faa'iido wax dan ama noogu jirto marka maxaa kula talin lahay dadka soo saaray go-aanka ah in qaadka iyo kalluunkeenni lagu kala bedesho waxaa go-aan ah inay dadkaas oo waxaas oo laga dhaafo oo laga joojiyo oo anagu waxeenii oo kalluunkeenni waxeenii oo samaysano qaadkan aan dhaafo waa mahadsan tahay magacaagoo saddexan bulshada la wadaag maxamed cabdiqaadir cumar shurwax waa mahadsan tahay diyaar muu tahay su-aal inaan ku weydiiyo diyaaran waaye inay weydiisid dalkeena soomaaliya kalluunkii iyo qudaartii dalkeenna ay lahayd wuxuu dalka etoobiya kaga bedeshay qaad marka maxay faa'iido leedahay in kalluunkeenna iyo qudraddeenna lagu bedesho qaad ma jecelno diyaar mana jaad qaadka inuu bedelo ma jecelno mana roobno labada dal midka markaa qaadka la siiyey iyo midka qudradda la siiyey kee faa'iido qaba waxaan faa'iido u qabnaa qudaarta oonu soo gelinaa faaid u qabnaa qaadka diyaar inuu keeno mana ogolno maxaa kula talin lahayd marka dadka keenay go-aanka ah in marka qaadka lagu bedelo qudraddeenna iyo kalluunkeenna
in la gooyaan jecelnahay sidiis banaan baa la rakeeyo. Waa mahadsan tahay. Magacaaga? Ani Maxamed aa la dhahaa, Maxamed bin Aadan aa la dhahay. Maxamed bin Aadan oo Soomaalidu u garan ogtahay kuuso waxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan magaalada Johar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Diyaar mo tahay su'aal inaan ku weydiiyo? Diyaaran waay walaashay, way weydiin kartaa. Waa mahadsan tahay. Okay, Soomaaliya, dowladdeena Soomaaliya inay ku bedelato qudraddii iyo malaaygii maxaa la badeena ka soo baxayay qaadka Itoobiya, maxay faa'iido leedahay? wallaahi wax oo natiijo oo laga helayo oo faa'iido islii malahan, waa la fasaxay laakiinse inkastoo la fasaxay midkan kaleento miro iyo midkan aanu lagu bedeli marka sidiisaba khasaaro u mudan yahay. Barkay dhee jaadka adoo baahan aa lacag ku gadanaysaa, adoo baahan adoo lacag ku gadatay markaa haddana guri imaado aa waxba haysinna arkiiba haddana oo dhihisid raashin alay soo guuro adoo haddana lacag 200 camal kusoo gadi. Marka waxaan kala talilahay Soomaalida jaad ebedanba inay gadanibo sida macnaha os oy dowladda mamnuucda in loo mamnuuc, saasaan jeclaa lahay. Waa mahadsan tahay. Okay, labada dal midka oo hadda qaadka loo soo gudbinayo iyo midka hadda loo gudbinayo qudradeena iyo kaluunkeena keebaha faa'iido qaba? Kan oo kaluunka faa'iido qaba beel wanaagsan bas. Waxaan leedahay marka dalkeena Soomaaliya khasaare qaba? Dalkayna khasaare qaba, dalkayna Soomaaliya khasaare qaba. Idaaba aa biin soo hareereenba aa dalkayna iyo dunidayn ee biyan inuu baabiino amba aa malaayan kunoolnaa si udheyn aan macaani marka anaga xasiliyo marka alxamdulillah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adii maxaad kula talin lahayd markii dadka go'aanka soo saaray in kaluunkeena iyo qudradeena lagu bedelo jaadka? wallaahi waa fikrad oo wanaagsan waa, laakiin waxaan jeclaan lahay kaluunka in lagu bedel bedelkiisa aan jeclaan lahay. Wasalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Magacaaga? Aadan Abdiqaadir Ciise. Waxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Johar gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jeceshahay su'aal ana inaan ku weydiiyo aad jawaab i siisid markaasi? Si wanaagsan aan u jeclaa inaan su'aal weydiiso kaa jawaabo. Waa mahadsan tahay. Dalkeena Soomaaliya qaadkii wuxuu ku bedelay qudradeena iyo kaluunkeena wuxuu ugu bedelay dalka Itoobiya qaad. Marka maxaa faa'iido ahay leedahay in dalkeena kaluunka yaala iyo qudraddii taalay dalka Itoobiya loo gudbiyo markaas dalka Itoobiyana anaga qaad una soo geliyo? si fiican horta jaatan Itoobiya iyo migta miro horta migtan oo haddana u imaanayo qaadkan Itoobiya iyo jaata miro labo ayuu kale yahay. Mideeda kale migta miro waa alyoomka ayna si fiican aan u weeli jirnay. Migtan kale oo Itoobiya oo haddana la keenanay saa'id asadhan ayaa goosgoos noola keenay, waxaan keelanay alyoomkayna sidaas ayaanu qanacsannahay. marka dalkeena Soomaaliya inuu khudaarteena iyo malaaygeena gudbiyo Itoobiya u gudbiyo Itoobiya kadibna jaad noo soo gudbiso adiga waa ku qanacsan tahay? Itoobiya in oo khudaarta inay qaadato macnaa anaka jaad inuu soo badasho kuma qanacsanni, laakiin ina oo kharashnay qaataano macnaa kharashka kol bacnan qanacsannahay. Labada dal marka midka oo qudradda iyo kaluunka qaatay iyo midka qaadka markaa qaatay kee faa'iido qaba? labada dal waxaa si fiican faa'iido u qabo qofka oo khudaarta iyo waxyaalaha kala qaateen. adiga maxaad kula tali lahayd marka? ani waxaan kula tali lahaa in oo lacag oo lagu kala baxo oo kharashkayna Soomaali lagu kala baxo. waa mahadsan tahay. Okay, Maxamed diyaar mo tahay marka anay su'aal inaan ku weydiiyo? Soomaaliya anaga malaaygeena waxay ku bedelatay jaadka dalka la soo gelinayo, marka adi Maxamed ahaantaada dalkeena Soomaaliya in jaad Itoobiya soo geliso oo anagana malaaygeena ee qaad faa'iido ma kula tahay? faa'iido ma ila tahay? faa'iido ma kula ahan. labada dal kee khasaare qaba kaasa faa'iido leh? yaa labada oo dalka iyo waxaa yaa midka qaadka qaatay oo qaadka loo keenayo iyo midka kaluunka iyo qudaarteena qaadanaya kee faa'iido qaba? kan oo qudaarta qaadanaya. maadaama adiga shaqadaada tahay qaadka, saa u aragtaa marka dalkeena inuu kaluunkeena uu noo sideenu uu noo ahaadno loogu dhaafo iyo inuu qaadka soo galo? qaadka inta soo galo marwaani. maadaama ay shaqadaada tahay, hadda shaqadaada inay baabi'is ma umalaysa haddii qaadka loo jaro? maya muumalayani. inaad shaqo kale helaysa kula tahay haddii qaadka loo jaro? shaqo kale helaa. magacaaga? magacayga Abuukar la yiraahdaa. Abuukar oo loo garan og yahay Maraweyne wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Johar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. diyaar mo tahay su'aal inaan ku weydiiyo kadibna jawaabtadaas? si wacan.
okay dalkeena Soomaaliya een waxay kaluunkeen iyo qudradeena dalka Itoobiya ugu bedesheen qaad marka maxaa faa'iido ay leedahay in qudradeena kaluunkeen loogu bedelo qaad waxay muhiimad weyn u leedahay waxa ah dhaqaalihi oo aan naga bixin dalagyin in kaluunki oo iibno helay waxaa jirta bulsho u shaqo tagta badda waxaa jirta bulsho u shaqo tagta wibiga ayaa jirto maadaama aan nahay in dal hadda ka soo baxaya in dhibaato dal burburay oo ka soo baxaya dhibaato aan nahay ee soo kobcaya waxay dantu noogu jirtaa in aan kaluunka ku bedelana qaadka waa ganacsi ganacsi ku bedelo sababtoo ah dhaqaalihi kama noqonayo way qarashka yaa la wadanka markii qaad lagu gato qarashki oo cadiina la qaato diyaarad la saarto wax faa'iido oo noogu jira ma laha burbur iyo baaba mooye wax kale ma noogu jiraan mamantahay in labada dal midka markaa qaatay qaadkii iyo midki qaatay ee qudradda iyo kaluunkeenii keeba faa'iido qaba horta labaduba markii xagga ganacsiga laga fiiriyo labaduba waa isku dan waay kan wuxuu wadaa qaad kaluun ma hayo kan kaluunkii uu hayaa qaadki ma hayo horta way isku danaysteen taasay tahay andane waxaa faa'iido sii qaba faa'iido waxaa sii qaba midka kaluunka qaatay waayo meelan kaluunka lahayn oon bad lahayn oo u wadaa daqliga uu ka bixiyey iyo daqliga uu siisanaya isma laha siday aniga ila tahay waayo waana tahay meelan bad lahayn maanta haddii la geeyo kaluun oo kaluunkii badda ah oo andana kaluunkii badda soomaaliya laga soo bixiya waa ku dhibsaday laba jeer oo ku dhibsanaa faa'iidou ku qabaa laakiin annaga waxaa dan noo ah midka kaluunka naga qaadanaya waay dhiirigelin ma helaayo midka badda ku jiro oo badda u shaqo taga haddii aan kaluunkiisa la qaadan waayo aniga ka soo qaba aniga qaadka anaa keena waxaan ku qasbanahay inaan kaluunka ka iibsado ninkan badda gelaya si aan u saaro diyaaraddii lacagta xaggee aad dalkay dib ugu noqoto lama qaadan ninkaanne faa'iiday u tahay waayo kaluunku waa sarakaca dhiirigelinna waa u tahay waxaa meeshaas dhaqaale ka soo helaya caruurtii ciyaalkii waalidkii wixii oo dhan dhaqaalihii dibay ugu noqonaya laakiin dhaqaalaha keliya aan guranaa aan waddankayga u qaadanaa adigoo dal yaroo hadda soo kobcaaye dhaqaalihii aan kaa qaadaa qalada ayla tahay fa'li ahaan shaqsi baan ahay sidaasii nooy adiga marka ka abuukar ahaan waxay kula tahay labada dal in isfaa'iido dhaafsanayaan nacam waa mahadsan tahay magacaaga magacaygu waa cabdiraxmaan amiin weydo wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada johor ee caasimada dowlad goboleedka hirshabelle waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo qaadka dalka Itoobiya ka soo baxa dalkeenna wuxuu kaga bedelay kaluunkii iyo qudraddii annaga aan lahayn marka kala bedelkaas ee qaadka dalkeenna la soo gelinayo qudradda dalka kaasi baxayso maxaa faa'iido ahay leedahay faa'iido weyn ayay leedahay sababtoo ah qaadku waa waxyaabaha annaga side effectiga nagula markii loo fiiri dhalinyaradeenna balse awal waxay jirtaba iyadoo aanan waxba aan ku bedelanaynin oo ganacsi aanan ku bedelnayn ayaa noola keeni jiray marka maanta in waddankeenni kheyraadkiisa aan soo bixinno oo aan ganacsigi kheyraadka waddankeenni aan ku bedelno ganacsi waxaan isleeyahay waa wax wanaagsan walow ay ka fiican tahay in laga wareejiyo qaadka oo laga dhiga ganacsi markaasi xor ah oo ka duwan qaadka sababtoo ah qaadka dhibaato badan uu leeyahay dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah dhalinyaradeennii waxay noqday dad aan shaqaysanaynin shacabkeeni wuxuu noqday dad maxaa la yihahdaa aan isku filneyn sababtoo ah waxaa waaye xilliyadii la shaqaysan lahaa way jiifaan dhibaatooyin badan waa dalaagaysiga ee jirkoodii dhibaato u keenayo caafimaadkii uma wanaagsano marka waxaa wanaagsanayd in laga bedelo qaadka waxyaabaha ganacsiga ah sababtoo ah dhibaatooyinka uu leeyahay ayaa ka badan balse in ganacsi aan iswadaarsano wadanka diriska aan Itoobiya waa wax wanaagsan oo markaa bulshada Soomaaliya ay wanaag ugu jiro saan islahay labada dal markaa midkee faa'iido qaba ka qaadka laga soo qaado iyo ka qaadka maxaa la loo soo qaaday qudraddii kaluunka laga qaado markastaba dhaqaalaha waa iswadaarsi marka loo fiiriyo dhanka businesska
danka business-ka marka loo fiiriyo een waxa qasaare qaba waa dalka Soomaaliya sababtoo ah ayaga waxa laga qaatay kaloonki iyo qeyraadki wax dheefka ay la qaatay balse waxa loo soo dhoofiyay calayn muqaadaraad ah oo effect raad dhibaato u keenaysa wadanka marka hadii loo fiiriyo ganacsiga barbardhigiisa waxa leenahay waxa qasaare qaba wadanka Soomaaliya sababtoo ah waxna laga qaatay waxna wala soo bedelay isuma dhig kama san waxa la yiraahday ka muuqato sababtoo ah waa qaad een asagoo markaasi dhibaatooyinkiisa iyo saameyntiisii wato haddana inta badan muhiimadda waxay tahay een waxyaabaha nagu la bedelay badiilkoodii inaanan helin ayaa markaasi muuqato marka waxaan dhihi lahaa ganacsi kale inaan ku bedelno waxyaabaha markaasi kaluunka iyo qeyraadka wadankeena aanan qaad ku bedelin sidaas ayaan soo jeedin lahaa een adiga fikir ahaan marka maxaad ka qabtaa ama aad kula talin lahayd go'aankaas ah in Ethiopia qaad laga soo qaado ee dalkeena kaluun iyo qudrad laga qaado maxaad kula talin lahayd dadka go'aanka keenay een waxaan kula talin lahaa een dadka een madaxdeena ah ee wadankeena mas'uuliyadda ayda sida gaarka ay ka saaran tahay een inay maxaa la yiraahdaa in looga bedelaan ganacsigaasi wax ka wanaagsan halka qaadka ay markaasi in looga dhigeen wax een khayraadkii wanaagsan ay lagu bedelay in markaasi een laga bedelo badeecadaasi waxyaabo kale ka wanaagsan looga bedelo sidaas aan kula talin lahaa madaxa wadanka waa mahadsan tahay magacaygu waa Raaga Cismaan Maxamuud oo loo yaqaan Raaga artist waxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan gaar ahaan artistiyaasha degmada Jowhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dalkeena Soomaaliya kaluunkeena iyo qudradeena anaga aan lahayn oo wuxuu dalka Itoobiya kaga bedeshay qaadka maxay faa'iido u leedahay kulli taas waa ganacsi ganacsigaasna waxaa dareemi kara dadka ka ganacsada waxayna u dareemi karaan baahida ay u qabaan in ay ayakana ay bedelkooda mitaal ay u raadiyaan ha noqoto in ay ayaku u iib geeyaan kaluumeysiga qeyraadka badda in ay dalkeenu hodanka uu ku yahay iyo ayaka oo Itoobiya oo iyaduna ku muqataqaana qani ka tahay jayaadka laga keeno marka haddii isdhaafsigaasi uu miro dhal noqdo waa taabagelin waxaanse leeyahay taasi waa guul horumar ah ay gaartay ganacsatada labada dhinac marka labada dhinac midkee faa'iido ku qabaa isleedahay ganacsigan wax walba waxa waaye haddii aad soo iibsato wixii adiga aad ku qanacsan tahay waa faa'iido faa'iidadaasoo ku noqonaysa miro dhal ha ahaato mid oo mataqaanaa adiga jiilka dambe wax ay u fahmi doonaan ha noqoto mataqaanaa ganacsatadu waxay ku sii dhiiran doonaan ma aha doona kaliya waxa la u iib geyn doona dalalkaas waxa waaye waxa kamid ah waxyaabo ay isdhaafsigaas waxa kamid noqon doona in kaluumeysigaas uu sii ballaarto oo gaaro in mataqaana ay halkaas ay ka farcamaan warshado waaweyn oo kaluumeysiga ah oo isku dhaafsadaan labadaas iyo xoogag badan balse faa'iidada waxaa qaba mar walba ganacsatada labada dhinac ee ku heshiyay inay isku dhaafsadaan kala beddelka horumarka ganacsigooda una arkay faa'iido wax ku oola adiga ka raaga ahaan maxaa fikir ahood ka qabtaa in markaasi labada dal si isfahana ay isku dhaafsadaan qudradda iyo kaluunka iyo qaadka wallaahi kulli waxa waaye kaluunka dalkeenu waa mid u ah faa'iido boqolkiiba boqol maadaama aan haysano badda dheer ee ugu ballaaran afrika waxaan nahay dal qani ku ah xagga kaluumeysiga khayraadka badda ah waxaan haysanaa mataqaanaa dad oo khibrad u leh kaluumeysiga waxaan haysanaa jilaabato oo mataqaanaa xirfad buuxda u leh waxaan haysanaa doonyo ay ku shaqo tagaan oo mataqaanaa macquula oo xamili kara kulaylka iyo qabowga waxaan haysanaa jilaabato xirbeegti iyo aqoonyahaniin u dhuun duleela mataqaanaa ka ganacsigaas waxaana faa'iido inoo noqotay kaluunkii loo dhoofin jiray carabta inuu maanta afrikada ay naga qaadanayso waxa waaye boqol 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 guul wax ku oola maadaama ganacsigeena kaluumeysiga uu ka bilowday in meel ka mida uun wax uun loo dhoofin karo waa natiijo aan dhihi karo boqolkiiba boqol waa horumar la taaban karo waa mahadsan tahay magacaaga magacaaga waxaa lahaa Faarax Jaamac Dhimbir wuxuu ka mid yahay markaasi bulshada ku dhaqan degmada Jowhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dalkeena Soomaaliya qudraddeena iyo qudaarteena ee dalka Itoobiya wuxuu kaga bedeshay qaadka maxay faa'iido ay leedahay wax faa'iido inoogu jirta male qaadku waa khasaare caafimaadka dhaqaalaha dadka danyarta dhallaanka uurleyda dadka cumyaanka dadka caamada intaasuu khasaare ku yahay dhibaatana u geysanaya kow dhaqaalaha wuxuu ku curyaaminayaa lacagta adag ee baxaysa ee dalka sheeyaadaysa waxa inoo imanaya waa maandooriya
أبنغو حبمايا حبمايا لأن يرد دالا يرد مركي أي عنتو وحيسكد يساعدي قري وضطو يهدين وضم إن قاد كلي ذات طو حق على دين كفسي يا أبن حما كدرانيس غضب كصدحات قاد كوحو إذا تينو أبو كينيا إنك هدانا الصوماليا سيب الشوار هدانا ناي وحبمنا أبو كينيا دايرتي ودم بفوضى كدير مسكعلو ديب بدلي مانكو ديب بدلي وحبرشدو ديب بدلي أبنغو ديب بدلي هدهو ديب بدلي سوغانتو ديب بدلي دغنكي سومالي ديب بدلي انتاس وحي اللو قيستي دلك واوين وابكا كمان كراني قضب كاللبات دغالاها دلك وعريامي العك تهدك برنانك وبحيسي توبية يكية خسارة النوطة وما نباهين وحان نورد أنت سيدي اللوشة ينو كية يتوبية وقمقين دلك سوماليا وعنك سلامة يا غوري hadii markaasii labada dal ay ku heshiyeen in kulankani qudradani la kala wareejiyo midkeeba faa'iidada iska la leedahay waxaan faa'iido u arkaynaa ka Itoobiya qaad keerergi ka imanay Kenya ma dagaal baan dhaxmaray waan culownay badayadii bay iibsatay shacabkayagii bay gumaaday Kenya marna faa'iido nooma isa qaadkeeda kuwa noo fasaxay ama ogolaadeena danta Soomaaliyeed kama talinay danta Kenya ka talinay war iyo salaamaya magacaaga bismillaah الحمد لله رب العالمين مقعي هو محمد حاج حقيقي كما قادر ان waxaan rabaa inaan wax ka weydiyo in dalkeena Soomaaliya kulunki qudrada dalkeena uu lahaa dalka Itoobiya wuxuu kaga badashay qaadka maxay faa'iido ay u leedahay in dalkeena qaad la soo galiyo ee qudrada iyo kulunka laga qaado ee awl basunaana loo keenay jiray cash inaan ka qaado jiray sun cash ku bedelay awl laakiin hadda hadii anagana badeecana la ka qaadaya oo inagu maxaan badeecana ugu baarsanayna la ka qaadaya ee ayagana wixii ay keenan baad waxaan ka marmeynin unba maxaan dadka day laga marmayma ba la keenan moogti waxaan laga marmeynay noqoto qoto daruuri ah ayagana wixii keenan ay la noqonin cash ku sidii wax un ku qaadanayaan waa wax aad wanaagsan way wax wanaagsan way laakiin yaa noqonin waxaan kula dardaarmay inaysan noqon wax dad looga danaynay oo hal qof shakhsiyaad kooban looga danaynay aysan noqon oo wax Soomaali weyn oo dhan kalluunka iyo qudradda Soomaali weyn oo dhan kasoo go'a in looga daneeyo dadweynaha ay noqonin in wax dad yar lagu naasnuujiyo aysan noqonin intaasaan aan dhihi lahaa marka labada dal midkeeba faa'iido qaba kan qudradda loo geeyo iyo kan qaadka soo geliya labadaba horta way isku daneysanayaan laakiin علينا أن أجيني أو قاد أو دروغا وحنا كقادنا يمحن كل شيء قطرت يفواكياد يا كلون يا هلب يا دونا كقادنا أنا وحنس إن أن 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 على أنت سجيت كل قصة وقرا يا ولي بس دروغا حنس إن أيد أنا وحوا وواحد جاب له وين تاس عابا نقطة لكن هذا هدي دت كني بربان وما لو قد درق مال موقت هذه دت وحي ربان إن لجوه جميلة وين dadku waxay rabaan in lagu hoggaamiyo waa maadsan tahay magacaaga magacayga aadan abdulla ibraahim wuxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dalkeena soomaaliya kalluunkeena qudradeena wuxuu dalka Itoobiya kaga badashay qaad marka maxay faa'iido u leedahay in kalluunkeena qudradeena lagu badasho qaad wallahi billahi khasaare ma yana faa'iido uma laha waxaa noron kalluunkeena iyo nyaanyadeena waxeen in aniga a isticmaalno qaad dan noogu jirto ilmana lagu mu kor kar lacagti oo qaad lagu gada lahay lacagti ilmaha lagu kor lahay qaad lagu cunaa walaal ee marka labada dal midka qaadka loo gudbiyo iyo midka qudrada iyo kalluunka loo gudbiyo keeba faa'iido qaba waa faa'iido qaba midka oo kalluunka iyo qudrada loo gudbiyo faa'iido qaba walaal maxaad kula talinayd marka dadka soo saaray go'aanka ah in marka kalluunkeena qudradeena loo gudbiyo ee Itoobiya marka ayagana qaad ayna soo galiyaan wallahi billahi fikrad qaldan waaye in maandoori oo dalageen oo macaanaa oo lagu bedelo khald waa waxaan kula talin lahay in malaygeeni digirteeni inyaanyadeeni aniga ah isticmaalno oo qaadkana lagu joojiyo dalbalaha waa maadsan tahay waa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo markaasii anaga su'aal aan weydiinay oo sidaad u aragteen aan u weydiinay jawaabahaana markaasii sidaad u aragteen ay noo soo siiyeenba guud ahaan badawadayaal barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne idinkaga imaanaya warbaahinta City waa inaga inta intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kiis xigan isma dhaafno.